madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo magaalada Ankara kula kulmay agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilli uu ka raali galiyay dhibaatadii ay u geysteen xubno sirdoonka dalkaasi ka mid ah Geelle oo cimaamad hujiyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilli arintaasi ay ka shaqeeyeen xubno ka tirsan dawladda Turkiga waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay wada hadallo dhex maray madaxweynaha Jabuuti iyo Fahad Yaasiin waa war degdeg ah iyo hayaanka news fadlan haddii aad ku cusub tahay page-keena Facebook follow soo dheh muuqaalkan like saar siina share garay si saaxiibo badan oo sidaadoo kale ay u gaaraan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah ee aan halkan ku soo gudbinno aad baad u mahadsantiin dhammaantiin muuqaalkan like saara waxaan ku bilaabayaa saacadihii la soo dhaafay magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa kulan xasaasi ah ku wada yeeshay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay in raali gelin buuxda uu siiyay isla markaana uu ka raali galiyay Fahad Yaasiin dhibaatadii ay u geysteen xubno sirdoonka dalka Jabuuti ka mid ah intii ay socotay maalmihii qalalaasaha ee u dhaxaysay mucaaradka iyo dawladdii Farmaajo maadaama Fahad Yaasiin uu ahaa malkiilaha dawladdaasi sida inta badan markaasi lagu sheegi jiray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa cimaamad hujiyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu dhahay raali noqo sirdoonka dalkayga waa ay kugu qaldameen waxa tahay nin dhalinyaro ah oo dalka u soo halgamay waxa tahay siyaasi isla markaana mudan xushmad iyo qadarin dawladda Turkiga ayaa la sheegay in ay ka soo shaqeysay in raali gelintan uu bixiyo Ismaaciil Cumar Geelle oo sirdoonka dalkiisa ay horay markaasi u dhibaateeyeen agaasimihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kulamada ayaa la sheegay inay soconayeen saacado badan sidoo kale waxaa la sheegay inay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan dalka Turkiga wada hadallo ayaa dhex maray Fahad iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay in dawladdii uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad looga qaldanaa maadaama uu haatan fiiriyay qaabka ay wax u soconayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti ayaa dhowr jeer waxay ka wada hadleen in aan la xumeenin xiriirka dalalka dariska ah taasi waxa ay keentay in haatan walaac xooggan uu muujiyo Ismaaciil Cumar Geelle isla markaana uu mid u raali geliyo xubnihii nabad iyo nolol saacadihii la soo dhaafay hadalheen xooggan ayuu dhaliyay kulankan ay wada qaateen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in raali gelintaasi uu ka guddoomay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle maadaama uu yahay nin oday ah isla markaana u soo hoyday dawladda Turkiga waxa ay sheegtay in kulankaasi is-afgarad uu ku soo idlaaday haddaba daawade sidee u aragtaa kulankaasi dhex maray Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aragtidaada qaybta hoose commentiga nagula wadaag tan iyo kulan dambe nabadgelyo